guddiga heer qaran ee qabanqaabada 18 May ayaa fariimo kala duwan waxay u direen dhammaan shacabka reer Soomaaliland guud ahaan guda iyo dibadba waxayna u soo jeediyeen in si weyn loogu diyaar garoobo isla markaana fariimo ayay hawada u soo mariyeen fariintan halkan ka direena waxa weeyaan u diyaar garowga xiska 18 May ee fowday inagu soo haysay bari jimco oo qudhi naga xigo dibad iyo gudaba waxaan ugu baaqayaa dadka reer Soomaaliland inay ka qayb qaataan wadaniyadooda ay muujiyaan ee dhiinmay ay aad ugu soo baxaan qof waliba calankiisa iyo quluubtiisa jacaylka Soomaaliland qalbigiisa inuu ku qoro in naftiina aad ilaalisaan wax kasta oo keeni karaya khatar keeni karaya ama khatar horseedi karaya sida gaadiidka aad isticmaalaysaan iyo meelaha aad isugu imanaysaan inaanay ka dhicin waxyaabo dhibaateeya ee muxuu ahaayey dhallinyarada iyo shacabka kaleba arrimaha noocaasa waa in loo dhug lahaadaa waa in laga dadaalaa waa in la ilaaliyaa baaqa aan diraynaa wuxuu yahay waa in la muujiyo qarannimadan inaynu wada leenahay inaanay cid gaari lahayn inaa mataqaana xisbi ama urur ama koox ama aanay lahayn inuu yahay inay tahay maalin qaran oo qarannimada dhanka loo wada dhan yahay quruxda iyo muuqaalka aan muujinno qodobka labaad ee muhiimkana waxa weeyaan waa ka ku saabsan xagga nabadgelyada waxaan ku amraynaa dhammaan ciidamada qaranka guud ahaan iyo shacbiweynaheennaba inay si khaasa u ilaaliyaan nabadgelyada iyagoo inaga ilaalinaya wixii dhibaato iyo masiibo keeni kara faragelin dibadda ah iyo wax alla wixii colaad inagu keeni kara inaga ilaaliyaan nabadgelyo walaalnimo iyo isjacayl haddaan unahay guddida qabanqaabada ee munaasabadda 18 May halkan maanta aanu isu soo taagnay inaanu fariintii u dambaysay dadweynaha reer Soomaaliland dabadiiyo gudaba halkan aanu ka gaadhsiino ee u diyaar garowga iyo isu soo baxa iyo damaashaadka iyo dabaaldegga maalinta qarannimadeennii aanu la soo noqonnay 18 May fariintaasi waxa weeyaan marka ugu horreysa ummadda reer Soomaaliland caam ahaan waa u hambalyeynaynaa waxaanu leenahay hambalyo ilaahay sannado badan oo aada u badan oo qarannimo ah oo milgaah oo dowladnimo ah inagu gaadhsiiyo oo nabadgelyo ah waxaanu kaloo ummadda reer Soomaaliland ugu hambalyeynaynaa sida ballaadhan ee baaxadda leh ee xoogga leh ay ugu diyaar garoobeen maalintooda qaran ee xuskeeda ay isu diyaariyeen guri walba iyo geed walba iyo goob walba iyo tuulo walba calankii Soomaaliland baa ka lusha fariinteeda koowaad waxa weeyaan diyaar garowga iyo calamada iyo damaashaadka iyo quruxda iyo dabaaldegga ha la sii labanlaabo ha la sii badiyo laba nabadgelyada guud ee caamka ha la ilaaliyo qof walibana naftiisana ha ilaaliyo ta guud ee qarankana ha ilaaliyo ha la feejignaado wixii wax xumaynaya ee meelaha inaga soo laga yaabay inay inoo soo dusaan dadku gaadh ha ka hayo dabaaldegga iyo quruxda iyo qarannimada inaga xumaynaya waxaa kaloo yeenaanu nambarka saddexaad u sheegaynaa in anshaxa guud la ilaaliyo dad islaama baynu nahay dabaaldeggeennu yaanu waxyaabo dhaqankeenna xumaynaya dhexgelin baabuurta la ysku boqoojinayo ee aadka loo fuulayo ee nabadgelyada xumaynaya ee mararka qaar waxyaaba aan wanaagsanayn ka soo baxayaan ha la yareeyo haddii aanad qaran ahayn oo aanad madax bannaanayn oo taladaada aanad gacanta ku haysan oo cid kale kuu maamulayso sidii 30 sannadood inagu dhacday markaynu 5 Soomaaliyeed doonaynay waxa weeye inaan yaroo khayrka ah weliba dhallinyaradan gaar ugu sheegaya hablaha iyo nimada ee 30 sannadood waddanku xorta ahaa dhashay iyo kuwii ku dhadhawaaba inaan yaroo khayrka ah inuu kuu taliyo inaad adigu tashato oo xornimadaadi iyo dowladnimadaadii aad 700 boqolaalka sannad usoo halgamaysay aad ku tashataaba ka weyn oo ka wanaagsan 30 sannadoodna Soomaaliya aynu ku jirnay 33 sannadood dowlad gaara baynu ahay faa'iidada aynu helay qof kastoo dalkeena jooga waa garanaya haddaa maqashaan ufo dhallinyaradii ufe markaa jaamacadaha ka soo baxday baa
مدهراتي وسياد بردي لكو وضع حكومة ما قرانا إيسان وحاد دلك اللوغو حكومة يا إيسامايين عسبتال كان يمكن لابد بغولي متري نوچري هرقيسا أو حيران أو إنجريس كي مركو ديسي عنقف إربادي أولين أي سوحي القامين إنه داد كسي فلنتري ودوهيان قفك عسبتال كاكو حانوصد وحلو ننتري حامرها لولا عرو بالقفك حانوصان إيه حامران قادي تشرين إيه ودوين تشرين إيه ديارة تشرين إلا بكون يشم بغولوك إلا متري نوچر تاقور متقي إسحلقان كاغورا إسحلقامين بالا قبقبطي مركي لغبطين دادكي رير هرقيسية دادكي رير سمال لنبا مدهاراتي حبسية دي حمر بالا لغو حكومي دل توغي شابا لغو حكومي دالكي النايم كوحا سوكي مجرد حسبيا كتشرا دورشوين با كتشرا داترتمية با كتشرا قروح با كتشرتا وحا سواها يبدا دولد نمدا يقرر نمدا ينو لصو نغني إلا الشدا guddiin laha halkan ka hadlaysay waa guddigii qaban qaabada 18 ka May waxaan u baahanahay marka inay aad iyo aad lagaba maarmaan u tahay inaynu maalinteena qaranimada laba sifo la nimaadno sifada ugu horeysa waxa weeye waa sifo qaranimadeena aynu si buuxda ugu dabaaldegayno si nabadgelyo leh ugu dabaaldegayno qof kasta oo muwaadin reer Soomaaliland ahna haduu dibadda joogo iyo haduu gudaha joogo ay ka muuqato dabaaldegii iyo farxaddii qaranimada Soomaaliland. Soomaaliland qurba joogna waynu leenahay, qolqol joogna waynu leenahay, dalka gudihiisa ku nool labada qolaba waxaynu u baahanahay inay si muddo kale arrintaa ugu dabaaldegaan. Qurba jooga waxaynu u baahanahay dalalka ay la joogaan inay gaarsiiyaan fariinteena Soomaaliland. اعتراف كسوماليلاند سوماليلاند قدها شوفتنا وحن لا نحن إن إنه النبات قليا ده سوى نقصان وقد بال تجنو بالن حسب ماها ومالن قرن قرن كان نو اللي بقر النمد وحبو كلي طاد كيس كي خلدمن حسب النمد يقرن نمطه